ان ka mid xayn mustaqbal ahaan waxaan bogaadinaya oo aan soo dhaweynaya go'aamada ay soo saareen culimada iyo ganacsatada ku hawlanayd inay wax ka yiraahdaan khilaafkii soo kala dhex galay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka waxaan bogaadinaya oo aan soo dhaweynaya maxamuud xaashi cabdi musharaxnimada uu ku dhawaaqay ee uu caddeeyey hankiisa musharaxnimo ee xisbiga gudihiisa ah ka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaan cambaaraynayaa oo aan leeyahay waxa aad ku hadasheen waxba kama dawa ahayn intii ka soo horjeesatay ama ha ka tirsanaatay xukuumadda ama hoggaanka xisbiga ee sare ha ka mid ahaadaan ee ku gacan sayray musharaxnimada maxamuud xaashi cabdi way dhici jirtay oo xisbiga kumiye dhexdiisa way ka dhici jirtay kuwa ku dhawaaqa musharaxnimada in loo helo qaar xukuumadda ka tirsan oo ka daba qayliya oo cambaareeya kumiyena wuxuu leeyahay baarqabo fara badan waa in la hambalyeeyaa ninkaa ku dhawaaqay guddoomiyenimada doonaya xisbiga kulmiye laguna taageeraa xukuumaddu garwadeenka ka yahay madaxweyne muusena waxaan leeyahay madaxweyne shalay markaa dibadda joogta waad garanaysaa xaaladdu siday ahayd waa inaan tallaabooyinkii lagula kacay beriga adigu lagugula kacay in aysan xukuumaddaada kula kicin musharaxa sheegtay inuu leeyahay hanka guddoomiyaha xisbiga kulmiye waxaa kaloo iyadana aan cambaaraynayaa inankii u shaqaynaya wasaaradda duulista iyo hawada ee la yidhi shaqada waa laga eryey tallaabadaana tallaabo ka hor imanaysa shaqaalaha qaranka ayaan u arkaa ka madaxweyne mustaqbal ahaan in digniin la siiya waa waajib shaqaalaha qaranka xaq loogu leeyahay waxaanu arkaynaa oo baraha bulshada lasoo dhigayaa shalay madaxweyne markaad musharaxa ahayd dhallinyaro fara badan oo shaqaalaha qaranka ka mid a oo ku taageeraysa muujinaysa dareenkooda taageeranimo shalay waanu ku hambalyeynayna waanu ku taageersanayn laakiin maanta in la yidhaahdo hebel wuxuu taageeray musharax hebel oo isla xisbiga kulmiye ka tirsan shaqada waa laga eryayaa waa mid aanan munaasab ahayn shalbay ahayd markii aanu lahayn sawirkaygana maxaa xaaraanta ka dhigay sawirkaagana maxaa xaraasha ka dhigay iyo maxaa loo eryanayaa wasiirada qaar ee itaageera marka waxaan leeyahay shaqaalaha xuquuqdooda ha la dhowro kii dareenkiisa muujiyaana ha lagu ixtiraamo wixii ka baxsan dareenka qofka shaqaalaha la yimaadaan waajibka shaqada qaranka ay marinaysa ha la mariyo hawshii culayska ee madaxweynenimada ku haysata qarankan howlo fara badan oo culus buu tabayaa madaxweyne waxaanu kuu soo jeedinaynaa in aad wareejiso guddoomiyenimada xisbiga sidii shalay lagugu wareejiyey ee sharaftii milgaha lahayd.